Doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa saaka subaxnimadkii hore si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaas oo ku bilaabay gobollada Maroodijeex iyo Saaxil. Haddaba diiwaangelintii codbixiyaasha ee saaka ka bilaabatay gobolka Maroodijeex ayaa waxaa kormeer ineeneen ay ku soo sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xogayaasha xisbiyada Wadani, Ucidi iyo Kulmiye, iyo bare saabka xigeenka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barisaa ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadir Baaruud, waxaana yidhi: Maanta waa maalintii koowaad oo 13 bisha ay ku beegnayd bilowgii gobolka Maroodijeex. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay uga bilaabatay dhammaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmo doorashada Hargeysa iyo dhammaan degmooyinkii hoos yimay gobolka Maroodijeex. Marka laga tegi waayo cilladaha roob farsamo, taana si dhaqsa ayay komishanku runtii risbor uga sameeyeen. Nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan dhammaan bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodijeex aan ogeysiinaynaa, kuna wacyigelinaynaa runtii in ay isdiiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan 4 cisho. Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Khadar, iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Ucidi Cabdinaasir Qodax, waxaana yidhaahdeen: Farxad bay tahay, war arkaynaa abaabulka dadkeennu uu ku wanaagsan yahay. Dad dowladda komishan cid walbood ka horeysaan horta waan arkaynaa. Waa dadaal u baahan leedina, waa dadaal inagu jira, inarti inagu jira weyn, canaanta iyo degdeg baynu leenaa, adiga goor sabirka noo nagu yiri. Marka mashaakil ma jira, arrimuhu way wanaagsan yihiin. Meesha waxaan u maraynaa aanu kormeerkaygu daaran yahay, muhiimadda ay inoo leedahay, inay muhiimad inoo leedahay arrintan diiwaangelintu oo ah arrin qaran. Waad u jeedaan saddexdii xisbi qaran, waa Wadani, waa Ucid, waa Kulmiye, waa naga wada socona si wada jira. Waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin dhammaanteen ina taabanaysa, dhammaanteen ina saameynaysa, waa arrin inaga wada dhaxaysa. Fariintaan aan ka sidnaa sida wada jirka aanu idinku sheegaynaa oon bulshada halkan u marinaa wax weeye, walaalayaal, wixii aan kaadhka qaadano isdiiwaangeliya. Kaloo iyaduna meesha ku jirta oo wacyigelinta ka mid ah, dadkii uu kaadharku ka gubteen ee 2 jeer si kaadhka qaata, inay maanta jaanis u bannaan yahay. In guud ahaan la eego sida ay diiwaangelintu uga socoto maanta magaalada Hargeysa, goobo fara badan oo magaalada Hargeysa baanu soo marnay, runtii si fiican bay u bilaabantay u socotaa. Waa maalintii koowaad. Maalinta koowaad waxaa caadi u ah aynu filaynaa inay cillado yimaadaan. Cilladaha waxaynu u baahanahay komishankuna marka ay warka helaan inay si degdeg ah uga jawaabaan meelaha culaysku ku badan yahay. Xal sidii loogu heli lahaa loo keeno. Innaga iyo dadkana waxaa looga baahan yahay inay sabraan, inay shakiga iska daayaan, inay dul qaataan, inay ogaadaan in iyaga loo shaqaynayo, qof walibana uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo. Inta uu qof diiwaangeli u diyaari halkaa joogana aanay xarumuhu rabaxayn haddii lahayra insha allah. Runtii maanta halkan waxaa ku dhan xisbiyadii qaranka iyo komishankii doorashooyinka qaranka, waa heer qaran. Awal hore waxaa laga hadli jiray marka sanoo kale oo daafurayo guriga shaqaalaha. Maanta halkan waxaa loo doortay oo goobta loo doortay, goobta waa goobta ugu dadka badan ee ugu kuuga dheer marka caasimadda Hargeysa la eego. Marka kahore waxaan idinku soo jeedinaynaa in aydun samirtaan oo kuuga dheer iyo cid u samirtaan oo aad kaarka qaadataan oo halkan kaa lagu jira qaybtiina ka qaadataan. Talabaad, halkan komishanka waxaan ku codsanaynaa in goobtan haddii la yidhaahdo, maadaama ugu cod badan tahay, in ay iyaguna ay maalmahana u kordhiyaan goobkan ay keenaan insha allah bilaal kariim. Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeertay Marwa Kaltuun oo iyadu ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana tidhi: Sugnimada waxa weeyaan maanta in wixii laga cabanayo la hubiyo, la soo diro ciddii hagaajinaysay, iyo muhiimadda in la fahansiiyo bulshada 4 maalmood in laga faa'iidaysto. 4 maalmood waxay isdiiwaangelinayaa dadkii markii hore aan isdiiwaangelin, dadkii aan qaan gaarin, iyo intii markii hore intay isdiiwaangeliyeen 2 jeer iyo 3 jeer ka badan uu kaadhkooda ka gubtay. 4 maalmood intaan baa loo ogolyay. Wixii intaa ka dambeeya hadhow baa loo sheegi doonaa muddada 14 cisho dambe oo noqon doona dadkii kaarku ka lumay iyo qofka doonaya gobolkii markii hore iska diiwaangeliyey inuu iska soo bedelo ama degmadii. Marka wixii halkan dadku maanta si fiican bay u taagan yihiin, waana mahadsanyihin shaqada imika way socotaa. Meel walba 3 saacadood loogu horreeyo cidhiidhigu wuu jiraa. Hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom.